dardaaran baa jiray allaa hu naxariistay madaxdoone cigaal muddo ka hor ayuu shiiriyey shirgudoonka labada gole iyo golaha wasiirada wuxuu yidhi waan xanuunsanayaa maanta waxaan idinku yeadhay waxaad tidhaahdaan buu yidhi odagii ma soo degin maalin kastiba oo halka hoosead igu sugtaan maalin baa laga yaabaa aanoo rarraba leyga sudo ama wiil jeer ku socda inaan xagga hoose idinku imaado haddii aan qhiflad ku dhinta buu yidhi waxay beddelayaa madaxweyne ku-xigeenkayga immikana anigu talodayda waxa weeye bahashaa qabyaaladda ah dagaalkeega gala oo ka gala halkan aad joogtaan meelahay ka soo burqanayso waa qurbahayba ka soo burqanaysaa dalkeenna waxaa ka dhaca waxaa la ysku dilaa waxyaabahaaan mixlalahayn kama fikirnoo intaana nus dilin ceeladdadinaga dhiban berkad la qodaayo

iyo timkiis waxaanugu mahadnaqayaa intaas gabdho iyo ragba oo waxgaradkii uka aad maanta kusarabtay iaan halkan isugu nimaadno oku ulanno idinkuna ajiibadaad soo ajiibteen aadbaan idinka mahadaqaa in badanoo garanay in aanan garanayn intaba adku joogtaan rag badan oo ilasoo shaqeeyena halka way fadhiyaa rgesxaaa ilaa madaxweyne kuxigeenkii waan soo wada shaqayn illaa madaxweynihii xitaa markuu ka tagayna waan wada shaqaynayn oo akaadumigaa u joogay marnaba xidhiirka iyagu sidaasu ahaa run ahaantii somalilan waddo dheer bay soo martay mar qalalaasa ay ahayd oo magaalo kastiba nimbeqorea u haystaynoo waannu soo taagnayn iyadoo waxaasoo dhan laga dhigay oo allahu naxaliistaye dib u heshiisiintii bowrama wixii ka dambaysay maxamed xali jibrahin cigaal oo ahaa cidda ku guuraysatay in dadka hubka laga dhigo oo laga xireeyo oo nidaamkan dimuqraadiyadda e anigu markaa dhaxday oo madaxweyne ku-xigeenka ahaa isaga ayaa u dhigay dhidibada maalintii gees wuxuu la soo hadlay cabdulqaadir sirdi alou naxariistae madaxweynuu dhintay cabdulqaadir baa ila hadalsi iyaa markaa ii sheegay markaa wada hadalana waxaan isugu yeeday golihii wasiirada iyo shur guddoonkii laada labada gole markaasaan madaxweyneheynugu geeriyooday hal laga taliyo dostorkii baa la akhriyey automatically inaan anigu madaxweynea noqonayo halkaasay ku caddayn dardaaran baa jiray allaa hu naxariistay madaxweyne cigaal muddo ka hor ayuu shiirieyey shirgudoonka labada gole iyo golaha wasiirada isagoo xanuunsanaya wuxuu yidhi waan xanuunsanayaa maanta waxaan idinku yaadhay waxaad tidhaahdaan buu yidhi odagii ma soo degin maalin kastiba oo halka hoosead igu sugtaan maalin baa laga yaabaa aanoo raraba layga sudo ama wiil jeer ku socda inaan xagga hoose idinku imaado haddii aan qiflad ku dhinta buu yidhi waxay beddelaya madaxweyne ku-xigeenkayga ibiloodmaalaa kuli xaal annag waxaan go'aansaday wixii au ka tagay inaanan maalin hakadgelin uo doorashada galo cid ii ballan qaadaysay inaan anugu soo baxayo ma jirin laakiin go'aankaygu wuxuu ahaa wixii aniguna qaybtaan ka ahaa inaan hirgeliyo anoo arkaayey sida qura io aan kaga gudbay karayno beelbeesho inay tahay nidaamka dimuqraadiyadda runahaantiina anugu waxaan idinkula talinayaa wakhtigii aan joogay si fiican bay u shaqaynayeen qurba joogta somaliland qadiyadda somalilandna waxaad moodaysay inay ka midaysnaayeen oo ay dhinac ka wada taagnaayeen taasina waxay ahayd tii wax badan oinala qabatay ee aan meel hore ku gaadhnay runahantii imminkana anigu talodayda waxa weeye bahashaa qabyaaladda ah dagaalkeega gala oo ka gala halkan aad joogtaan meelahay ka soo burqanayso waa qurbahayba ka soo burqanaysaa halkiina way waxay yeelatay xidida dhaa dheeroo meel xunbay nala maraysaa taana waa la yskugu tagiyo waxaan anigu qabaastay in dawal loo heli doono oo la daweyn karo waxaa xumaaday waxana weeyaan isku tiirsanaanta iyo midnimada ayaa wax lagu gaarhayaa qabyaaladdu soomaalidu wayna ka mahmaadaa haddana bahashaa waxaad moodaa inay googlato oo hadna huwato oo taasina ay dhibaatada keento ha dhowna meel xun ay la gasho dalkeenna waxaa ka dhaca waxaa laysku dilaa waxyaabaa aanmuxla lahayn kama fikirnoo intaanan nu isdilin ayla dadinaga dhiban kama heshiino oo dagaalkaan iska daynamanaraan lakiin markay dadku dhintaan baan ka talinna inaan nabadda aan ka talinno wa nasiib darooyinkaena haysta ayay ka mid tahay berkad la qodaayo ayaa laba boqoloo qof ku dhibanayaan niminka cali saahid iyo meelahaan laysku haysto waxaan sagaara ka biirsan ayaa laisk wada haystaa wax allaba xigmadoo la isku haysto iyo wax la ysku dilo oo meeshaa yaalla ma jiro